Xaafada ayaa qashid ee ku taala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadirna waxaa weli ka sii soconaya burburinta guryaha sharci darrada ee halkaasi laga dhistay. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha kale Luul Xuseen Cilmi. Inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa si xoogan uga socda howlgallo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaala hareeraha wadooyinka. Degmada Yaqshiid waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay sida xoogan uga socdaan howlaha lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah, waxaana degmada ka bilowday dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Yaqshiid Muxiidiin Xasan Jurus oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa digniin u jeediyay dadka degan guryaha la calaamadeeyay. Gurigan muddo bil eeg soo hortay aan calaamadaan ku soo asaarnay, kadibna waxaa lagu dhuftay baala lagu dhuftay dowladda Soomaaliya. Haddana waxaa ugu degaynaa haddii saddex maalmood oo ka bilaabato maanta 16-ka bisha lixaad 2013-ka ilaa iyo 20-ka bisha hadduu shaqo ka qabwaayo annaga shaqo qabanayno. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Yaqshiid ayaa sheegay in ay meel gabagaba ah marayso dhammaystirka dhismaha dugsiga degmada Yaqshiid oo la filayo inay ka faa'iidaystaan ardayda ku dhaqan degmadaasi. Degmadaasi kama socoto burburan kaliya kama socoto, waxaa ka socda bulis. Hadda meeshaan joogno waa iskoolkii Yaqshiid gaar ahaan Jungle. Waxaad arkaysiin dhismaha qurux badan leh hadda aan taaganahay oo aan weli gacanta lagu waayo inay ka socdaan. Meeshaan muddo hal sano ka hor waxaa deganay qaxooti aad u farbadan oo ka badan 2000 qof. Waa ka rarnay, waana ka kacanay, waxaan u celinay meelay ka yimideen iyo goobo karinto. Kadibna waxaa laga qabtay shaqada ujeedin oo shaqo lagu fogaan kara, wuxuu noqon karaa iskool iskala, waa heer jaamacadeed. Jaamacadaha adduunka jaamacad kamid ayuu noqon karaa haddii loo diyaariyo. Diyaariskan waa ku socdaa. Marka iskoolkan waa arkaysiin, iskool kale leeyahay Toofiq Nasaan ayuu u socdaa. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.